waana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu dheer korrana aad warkay ku daawan doontaana daawadayaal, waxaa ugu waaweyn xubno ka socda urur goboleedkayga iyo qaramada midoobay ayaa kulan la yeeshay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada Sool iyo Siraag oy kala hadlayeen xaaladda tukara. Siyaasi Ismaaciil Rubuuba ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka socda geeska Afrika, isagoo tilmaamay inay saameyn ku yeelan karto Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid ah dhalinyaradii laga soo celiyey dalkaasi Liibiya ayaa sheegay in ballanqaadyada ay xukuumadda Soomaaliland iyo hay-aduhu sameeyeen aan waxba laga fulin. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaalilandna waxay ansixiyeen xeerka kufsiga, iyagoo ay soo dhaweeyeen ururada inta badan u dooda arrimaha haweenka. Warbixin la xidhiidha sicir barar xooggan oo ka jira gobolkaasi Sool ayaan idiin diyaarinay. Qaar ka mid ah ergadii nabadaynta ee ku sugnaa degmada Elfiina gobolkaasi Siraag ayaa gaadhay deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan isla gobolkaasi Siraag. Wararka caalamkana daawadayaal, waxaa ugu waaweyn dalka Indonesiyana waxaa ku dhuftay dhulgariir xooggan. daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fasan, balse intaynan u gelayn ku nasan noqo dar xayaysiisa.